هوبي يا هوبي يا عدات يا وعود هالوطمو لا عدات يا وعود هالوطمو فيصل علي ورا معي عدات يا وعود هالوطمو شركو دانجراي اهوي وينها سيد وده شركة وقبتان ديگان كومبورها او دانك وقوي كاقا بيگان مغالا درگيسي سمر كانا قياسانو جرا ان آن كيرنشان يتوبان كيلومتر اي وحي سميديسان اشاعيين اني كبحين إذا مر كانا كلا لابتان تاقيرا دي وحيين حسب حاكم كتلا دهاية كلمية كونا بيرين حسبيقا عدالة دي دريال كوعيد تاقيرا مك يميسان لنا سين دوران مشارحا حيليقان اور دي حسبيقا سيكا قيب جليا دورشة دمدهتيني مدا انجرن فيصل علي ورابي وحاني حسين ان ديگان هن هوين كاني كسو جيران ديگما دا دار السلام يسيدو kala tuulooyin tira badan waa sidii hadalkooda u dhigeene waana kan iyagoo sharxaya sababta ugu baxeen xisbiga kulmiye iyo sababta ugu biiriyeen xisbiga kala kulanay anaga oo gacan iyo garab siin jirnay aanu halka haweenweynihii degmada Dar es Salaam oo shiraya oo shir u fadhiistay shirkii qabqabta lana yiri oo halka calqabad iyo aflagaado kala kulanay raali gelin iyo marxabaysiin midnaanu ka weynay waxaan anaga oo duuban haweenweynihii degmada Dar es Salaam ee go'intay xukunta ka koobnaa anagoo ah anagoo duuban waxaanu galay ucud Faisal Cali Waraabe ayaanu siinay gacan iyo garab iyo gaashaanba waxaanu nidin adeer idinku waxba naqa qaban kari maysan halkii aanu ku dhalanay baanu joognay birmadka iyo qoladii kale magaceedu maxay ahayd duub iyo muxuu anaa araariyooda noogu yeedha baanu nidhi way naga noqdeen mar labaad bay nagu soo noqdeen haddana gacantayadaanu idinku qaadayno oonu idinku saarayno oonu idinku geynayna midmid baa laydin warsanay soo dareereena laydi annagu waxaanu nahay dadka ilaa magaalada la yidhaahdo Ceel Sheekh ilaa ma Ceel helay ilaa Ceel Sheekh ilaa Dar es Salaam ilaa maha ballayga cas meel aanu soo ilaa laanta cawdaanu naala dad ballaadhan baanu nahay oo magac leh oo milgale oon lagu safaadi karin oon ciyaar lahayn waxaanu nahay anagu waanu ka baxnay xisbiga la yiraahdo kulmiye waxaanu ku beernay xisbiga cadaaladda Faisal Cali Waraabe ugu nimid haween weynaha iyaga halkan isku yimid inaanu kulmiye ka baxno aanu ucud ku beerno hooyo hilimaad waxaanu leenahay inaanu siino maxaan ku dhahdaayey halkan aanu garab iyo gaashaan waxaanu leenahayna anaga oo dhowr boqol ka kooban 18 ururra oo ilaa maxaan ku dhahay ilin dhaxay iyo ilin bari iyo balay casiyo ilaa xeer iyo ilaa udaan iyo shan kastoona wada koobi karayn inta dil aanu ku wada kalsoonayn ayaa sidaa la noo galay habase la noo gale gumbur sheekh doon cadar muuse kaahin waa gumbur sheekh doon madaxeegi waan hoos ka socda degmada hore hadlay ay Dar es Salaam xukunto waxaanu ku biirnay anagoo markii hore ahayn garabka haweenka kulmiye waxaanu ku biirnay Faisal Cali Waraabe ucud waxaa magacayga la dhahdaa Maryan Xuseen Boobe waxaan ahay degmada Dar es Salaam xeedho waxaanu ahayn ururka la yidhaah kulmiye annaga oo kala kulanay maxay ahayday caqabad cadaadina ixtiraam la'aan soo dhaweyn la'aan annagoo waxbaba haba yaraatee nalaga dhigin laga bilaabo maanta waxaanu nahay ucud magacayga waxaa la yidhaah Nimca Daahir Cali waxaan ka tirsanahay waxaanu ka mid nahay dalada Ruweedo oo ka kooban 18 urur oo ku baahsan ilaa iyo makhaayadda inanta ilaa iyo bacdo ilaa iyo ceel la helay aanu doono ayaanu maraynaa cid alla ciddaanu doonaan ugu ridaynaa waxa weeyaan dee ikhtiyaar baanu leenahay nacaa la noo soo xidhxidhi maantana waxaanu ku biiray ucud oo Faisal Maxamed Aadan Faisal Fifa TV-ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.